marka koowaad waa maalintii saxaafadda ee qolada saxaafaddana waa salaamaya waanan idinku bogaadinaya maalinta saxaafadda ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dowladahan dhibaad ee xidhaya dadka ee ay aada uga cawdaana in ilaahay gacantooda qaboojiyo saxaafaddu waa nimo wanaagsane oo been masheegayaaleh in iyagana gacantooda laga qaboojiyo taan waa idinku ducaynaya oo shaqadu idiin hagaagsanaato intaa kadib maanta halkan waxaan u nimid arrinta xanuunka covid 19 ku hadlay mawduuceenu kaasi ku kooban yahay marka hore waxaan u imid oonu maanta hawshada galnay oon halkan wasaaraddii iyo dhakhaatiirtii waaweynada waa arag ahayda isxilqaantay aan kula shiraayay waxaynu galnay marxalad ka duwan marxaladihii aynu ku jirnay wixii shalay ka horreeyey daraad wixii ka horreeyey marxalad cusub aynu galnay marxaladaasi waxa weeye awr hore waxaynu ka hortegaynay oonu ka digtoonayn inaanu cudurkaasi gudaheenna dalkeenna soo gelin kahortagu waxa weeye markaa cadowga iska xidha inaanu kuu soo dhawaanad meel fog dalkaaga dadkaaga maxastaada dhaqaalahaaga aada ka fogayso cadow laakiin waxaa dhacday inuu cadowgana soo galay cudur maaha waa aafo waa cadow waa dabkoo kale waa aafo waayna soo galay ilaahay ha u naxariisto qofkii u horreeyey baa ku dhintay ilaahayna hadis jannaha ka waraabiyo dadka cudurada daacuunka iyo badiya ku qaraqma dabka iyo waxa la waa shahiid oo jannadii toos u galaan ilaahay jannadii ha geeyo dadkiisii iyo qoyskiisiina waa ka tacsadeen marxuumkaa shalay lagu aasay ra lagu aasay bowrabe taasi maxay inoo sheegaysaa garadeenkaas waxay inoo sheegaysaa in xanuunkii ama cudurkiisaa looga baqaayo intaa leka inuu inagu dhex jiro dabeetana aynu u baahannahay dagaalku kolba qaabuu leeyahay inaynu wax ka bedelo sidii hore aynu ahayn taana ma aha dadka in amar inta la siiyo ciidan bedelaye qof wal oo ay maqlayaaba inuu maskaxdiisa sidii hore wax ka bedelo oo muxuu ka bedelayaa war waxaynu ku jiraa waxayna soo galay col col aanad arkayn oo hubkiisa aanad arkayn oo diyaaradaha wax garaaca ee laga baqdo iyo taangiga iyo qoriga iyo xabadaba ka kulul oo ka dheeraynaya oo ka saamayn badan oo aanad iska arkayn oon kuu aabayeerayn oo sheekh iyo shariif iyo wadaad iyo umul iyo kalambida midna aan eegin wuxuu la mid yahay dabka ka kaca kaymaha ee markuu soo bilaabo wax walba jiira oo aan xanuunkii iyo ololkii aan lahayn oo aanad dareemayn marka marxaladaasaynu galo haddaynu soomaali leednahay waynu arkaynaa waxa ka dhacaya hareeraheen kama duwanin waxa ka dhacaya hareeraheen dal wal oo adduunka aba wax ka dhacaya kama duwanin waa bini aadmiga oo dhan buu saameynaya sidaa darteed waxaynu u baahannahay oo ku celcelinaya haddii aynaan maskaxdeena wax ka bedelin haddii aynaan arrintaa rumaysan inuu waxaasi jiro haddaynaan rumaysan inuu qof waliba khatar ku jiro intaynu halkaa taagan iyaka masaajidka ku jira iyaka dukaanka ku jira iyaka fiilada weyn ku jira iyaka buulka yar jiifa iyaka geela la jooga iyaka beerta qodaaya iyaka doonida saaran dhammaanteen maanta nin waliba khatar buu ku jiraa gabar waliba khatar bay ku jirtaa waynu tortaa ogaanaa oonu isla qaadanaa dadka istiidsiinaya ee yaraa cadceedaa disha eelaa waa cudur gaalaad eelaa innaga inoo iman maayo waar daliil ma haysa dadkaa lagu weyn waxay nagu dhici doontaa dadka caynkaa leh haddii xataa xagga diinta loo eego inuu noqonaayo nin dadkii laayay dadkii islaamkaa nin dagaal u qariyey oo dhimashadii u qariyey oo ummaddii leeyay inuu noqonaayo qofkaas markaa walaalayaal mar haddaban taa intaa ku dhaafo hordhaca u caynkaa yahay waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa oon u bogaadinayaa bahda caafimaadka qofka caafimaad ka shaqeeya oo dhan ama baraafid ha ahaado ama wasaarada ha ahaado ama qof aqoon cilmi bartay ha ahaado caafimaadka aada iyo aada ayaan ugu bahandaqayna ilaahayna ha ka jisaaisiiyo hawsha inoo qabteen maalintii horreysay waxaan sheegay ee ka hadlayay xanuunkan in dhallinyarada wax baratay ee ka baratay jaamacadaha iskuulada diblomaa qaatay dibadda ku yimid oo dhan inay gobollada iyagu iskood iska soo rajistar gareeyeen
وإلهيهين ديار بانو حيالك أسان شوي وحدير قار بره رر سير جروبي وهل كان محتاج ووحاش غسنا يش غستي ووحد الله هاي نضالي وكتر وقت يعني صار هاي إن ما أنتوا سو تاجر هوش والحق ورا فريان وهي بلا ذا وقرر سنة أحمد سير إسرائيل هي جد قيادة هي عديد له هل كان يودوت هاي نور يبقى ويسوق هنا إنه هوش هذا واحد شو قال بروح بروفيسور كو يونايتد نيشنز بره هو رجل فكرة تارجريو بيرهن إنه أرجع ترى عتلها أنا ورسمه نور يبقى هردو ودي واي يجوا واحد قرانا يعني واحد يوحو يهاي يسودك أو سام غيو هي وليس كل هاي قرانا لكن إنه ما قرانا وما هذا غيرك ما هذا غير خدي حال ده تلك إنما كل راجع ما يو ما لول بحكاة شائن وزارة iyo arimaha ay qoladan qaranka u qabsan hawshan waxaan hanaa dhimasho waxaan hanaa inuu baalkeena dhex galay waxa ay mikrofonadu sheegayeen hadii aad hesho qof oo cudurka saameeyay in ay tahay konton kala qabeedo hadaa qof hesho waa qaciil konton kala uu saray beedo dad cusub oo xoogna weyn hadii la ilaado ilaa laba cisho gudahood wax shaqeynaya baalkeen baaris baalka lagu baaray marka tirada la baarana waan hubaa inuu tiro badan soo baxayso oo ah inuu cudurki inagu dhex jiro waxa kale oo dhaqtaradu noo sheegay cudurkani inuu yahay inuu leeyahay markuu imka ka baxo inuu moojada istaba yaalayahay sabab oo kale oo moojada har markay ku dhacdo hadana muddo ka bacdi in moojada kale ku soo socoto imka moojada ku jira wuu ka labana waana biray kuula laakiin marka qababaha la gaaro waxa laga shakisay ama sida loo bartay dabeecadda cudurkan ay dhaqtaradu noo sheegay in moojada qabowgu imanayso oo markaa maxaa dhacaya duray yar influenza markuu dhaco waa la socdaasna ka xirtaa u diyaar garowey baahantay maskaxdeena waxa la ilaahaa dawladdu waxaan bay dardaar saameen wax qabanayaan dawladdu waxay qabataa markuu dadku maqlaayo wax loo sheego dawladdu ku toosi karimayso haduu dhaqtarkii ku yiri waxa waad ku dhimanaysaa ay ka joog oo tiri aan ku dhinto si loo qabanayo yaa qaban karaa miyaanu la mid ahayn naftaydan maanta warsi daryaa idaa miyaanu la mid ahayn marka uu dhakhtarkii iyo caalamku dhigay arrintaa waa khatar oo ku dhinaysaa ka joog ee la ilaa maa ima yeri marka dardaaran inaynu iswaanino maskaxda bedel maayo xoog isla muuqan karo dawlad kasta oo weyn oo xoog ku muuqanaysay oo lockdown gelisay oo intaas oo ay taal lahayd oo guryaha lacag ugu qortay qasab ay ku noqotay ilaa sanad dadka dibadda loo soo saaro isbeyl intaas ka dhimanaysa waxay ilaahay dadka dibadda loo soo saaro mareykanka waxa isku haysta waayo bini aadmi lama ilaahay baa lama xiri karadii dadka ummad dhan lama xiri karo soomaalida dad lama xirada lama oran karo laakiin caqliga inaanu iskala fahmno wey marka maanta ummadda waxaan kala hadlayaa waar dhakhtaradu waxayna yidhahdaan waa xaqiiqa ilaahay baa qur-aanka ku sheegay fas'aluu ahla dhikri war waxaan ada qoon qofka yaqaana ka qaado diida waxaa ka dhegsan maayo warde ma soconayso waxaan maanta doonayaa in qodobka aan soo qaadano warbaahin ciidan sheekh taajir oo la fahmo inuu khatar ku jiro caawo dowladaha sawcad waxaan u maamulay ee dadkooduna yaryahay dhaqaalahooduna xoog ahaa jabuuti waa ka mid ah waxay maraysaa inay guryaha ku baadho tirada badan ee kun iyo dheeraad jabuuti iyada ugu dad yar afrika oo adduunyada ugu dad yar kun iyo dheeraad bay soo aydhas fakarasay ayaa xanuunsanaya waxay qabanaysaa qofka isagoo ku jira stagekii koowaad bilowga isagoo qaba ayay qabanaysaa meel bay kula tirmaysaa waxaa laga yaabaa inuu iska daafaco waana utaa ugu dhimashay yar ogaada wuu iska daafacayaa uu baxaya kolka waxay baarisaa qof walba inuu gaaro markuu inshaalkay haduu qofka ku dhex fakado uu sambadsa gaaro dee waxba jiraan ma difaac kartid ila dawlo ma haye inaguna tiyo kale ayaanu waajiba haddaba ma hayno qalabkeenka uu heer yahay dalkeenu ka ballaaran yahay dhaqaalenu ku yiri laakiin haddaynu caqliga qaadano inta waa sax karaa wixii taaga ee loo diyaar garoobayey ee caqliga dowladda waan is wada geynay dadkeenuna in badan waa inala shaqaysa qalabka in waa la hayaa ay wasaaradda quluq shaqaysa ma hayno qalabkii babliga gaari lahaa laakiin waa la samaysan karaa maryaa la tulan karaa
ولاقو يحرك كره بقول كي بكون تر ليه ذنبك بدوادني وإيمانا يان وحا حماتي ألعاب لصوة ديشيه خلقه لصوة مره لهاي راق بغير متطوعين ودقاله أي أصوة ده قرب قرب انت كقادان شاينا أي فرنسي يانا ومارو كره اسماعيل نكرا الهرمي وحو صوة وضا إمك مرق حسوة ساري دوني إلا قلب الله مريان قاري وهدي الله إلا لا وطن عشو أي كتلا قاري بلاها بطي مكو ترتان أور توعشي كتبات مركا قلب بضل إلا كينو ومضلت كحلو أما هولهن وعقلانا waxa ka dhacay caalamka madaxdhanka iyo inta leey way jiraan dawlado kale oo imika wax soo wada qaar horo u keenay amaantood oo uga mahadaqayna inay ina gargaareen qodobkan waxa gudbay xaaladda in mar haday caayn ka tahay oo aan dad kale yahay hal la maqlo arinta waxa aad aynu u haaranay oo aan qaadka aan joojin qaadki wan waynu xal walayna joojinay laba tan cishe rabada aan halkan نمك قاعد كلام كل شيء، لكن مثلاً أنا كل يوم أنا وافلاي كرتربان يدد قاعد كإريا، لكن إنت ترى إنت هلا يدك درجة دي هي إلا هيركا ما فيلي، مراه أنا ديكوي وافلاي إن قاعد كرتربان بلا مو وافلاي إن دد قاعد كإريا دون دون أشلون، لكن ما فيلي بقول كي بصدق دتك بتاع كم دي أما كبر إنا مرقوا ولا قاعد حقيقة هذه الله مثل قارين مثل لغة مثل ما فيني إنه باركوا إلا هلكها وهو آخر إنه وصل خروج ديت كأن إن بقول كي ما صدق إنك بدين تراجر تاعي وأنا يسوق النفط ده وينا هو مشكلة كلام إنه وصل صعطة وأنا مدرس إنك بدينه إيش أقوله هوش يسوي تاجنتي وحنا الله لفت يسوي حب هاي هاي إن أذكر وعجل والله بتكع شو المنع عف ما تكع يدك كأورك يسكيره kaana waa qaadka dhibaateedsa iyo intana u hayo hawl badan badan baa soo kordhay oo ah dadkii magaalada ku soo dhaqaaqay nin waliba gaari uu ka haystay aan baqanayn waxaan aad uga xumahay inuu shil ka dhacay qaadka oo laba nin gaar dhinteen waan ka taxsiiday in ehelkoodi iyo qarankaba iyagana ilaahay naxariis uga baryay may ahayn war qaadku waa maanta cudur baa inahay oo dhib baan ku jiraa in laga joojiyo in la jeero oo rashin ka tala ka dhaw marka wax dhibaato inagu ah marka ciidanka qaad ku jiray maqaad ka in joojina oo caafimaad ka ilaalinaa mise qofkii aad dar yaray soo daragayna oo ku dhageysanayo askarigii iyo qorigii inta wax jiraya sanad baad wa fariin nagu soo xirnay umad baan nahay ku yaray ku weyn xil baan saaran inaan isla fahamno war seenu badbaadna taasina dhibaato soo socota waana la ilaalin waxaan ogaataan hal joojiyay wax ka weyn ba ka soo baxay dadkii suudii qodobka labaad ee soo baxay waxa weeye culimadii iyo caafimaadkii culimadii iyo caafimaadkii culimadu waxay noo sheegtay in wax walba cid oo qolan la weydiiyo culimadu waxay isku raacsan yihiin bini'aadmiga in caafimaadka dar yeero si loo helo bini'aadmi cibaadaysta ayaa muhiimad ah hadduu dadkii dhamaado يا عبادي سنة سواء مسلم كنا ضعيفنا قرماي ديت كي دين تحمبارة ينا ضعيفنا قرماي حد يا أعطتك كي إلهان هو عاف مات كل دين تو واحد أهر أي دري شاء الله قفك بين آدمية أي إلهي خليفة روك أقول لك إن هذا سا عقلي سا عاف مات كيس إيه هنسيس مركا واجب عارمك يا نور مكان سارا إلى إلى ليه عاف مات كذا طيب حد يا خاطرتي مسلم كأهاي كل ده كنت مجاله يكون كلام مسلم خلاص يكون راعين inuu cudurkana ku faafayo masaajidka hadii jamaac lagu soo ururo marka hadeed joojin maayo marka war hadu mar xarki baad ma wax igaar ah haysataa ma dadka inaad isku leysaawad u bareereysaa bal culimada oranaysa la joojin maayo xadiiski baa ogol caalamka oo dhan baa ogol wax xira kabcadi wax xira majid rasuul bal waxa loo diiday cidan lagu eriyay ee dadka leeyahay waxa ma qabtaana socda ninka fadwa waye masaajidka dadka joogaa caafimaad qabaan oo isma gaarsiin iyo sheekhalahow xilbigaabaad keentay haddii sa dadkaas sarwaana dhintaan meelada aakhira adigu wixii ku dhintay wixii qaaday aan qaadin dambigoodii ilaan dadkii ictiqaadkii karsoonidii diinta ku siiyeen waxay aaminayaan sheekh wuxuu uu sax yahay oo kitaabka ilaahay rasuulkiisa ka akhriyaayo haddaad ummadii kullu goysa halkii ku halaagmayay oo mujtamacii la isugu imaanayay masaajid ma yaqaan maqaad ma yaqaan dhaqtar ma yaqaan iskuul ma yaqaan halkii la isugu imaado lagu qaadaya markaas ku qasbatay soo galay waxa ma jiraan
محاد كرسي ما قون درا ما اسمه وام حدى ولماذا واحد كده ونيا إن هالكاري تام بيلا ده تذكر ميال الله ينيا تذكر الله إما ك نقضي لو أركي حنوك رجع هذي إما ميا كمل ومجتمع كآخر آية تفسير تبليغ ما كمل كوجل شراء كمل ما كنا يقانه وحلق بد بادي ولا حلق سراري هل كانوا وحلق ولماذا وريينا كمر من وحن نسلو قول هاي او ابن ادبي هلا نذكري دين تنا سيده تذكى لو بر دين ترى الله يستك ما ديدني لكن دوك عارف ما تكو دي دين كم مسؤول ما تيني مخاطر ذاك مسؤول انو غسين لما انت نور ذا سو قادن ولا غتشن ولماذا والله اسكو نقون وحن لاي هل كان هول باكس اوكرني waxaan ku soo ururay arinta xaaladeena dalka erayga aan ku bilaabay ee ahaa warsidii hore waa laga soo kordhay aafada weyn la xisbid guri wal iyo internet sag taagan ba maanta nin walaal waa halis waxaan ku badbaadinaa waa intii la noo sheegay kala fogaada faraha dhaqda qofkii bukaan soo arkay meel uu yeeda aan iska gargaarsano arin iyo aduun aan isku tago walaalayaal hadii maanta adigu nigu message ku jira oo boqol salaad ku xiranay haduu nin irida kala soo galo quri oo baas nagu furo salaad ma loodaa misal kala yaacaya waa su'aal wal kala yaacaya waayo nafta bidaad ba ka horaysa ibaada nafta bidaad ba ka horaysa marka aan marku soo galay message ki virus ka qabay ku labaad soo galo oo ku dhex fadhiyo maxaad ugu digtoonaan la taana intaasan kaga baxaya waxaan ku celinayaa fariinta dhaqtarada oo la filayo baarka soo muujiyay noqdo italkeenu taag dareen yahay dhaqaaleheenu oo de markii hore waa adduunka la yiraahdo ugu hooseeyaan ilaahay nagu ma hoosisiye aynu sidoo qaadan waan isku tagayna dadkuna wixii caafimaadka difaacaya ee caqli leh ee aqoon leh ee dalka leh waa inuu dadka ka hawlgalo inuu arintaa ka duwo waxaan ugu noqonayaa waa muhiimadda qura ee nafta ومدينة أنا كلت بذكر أنت هو حنو رافيا وحنو تشدو لأن ويسيو وحنو كشيك إياه إياه وحنو راسو أخرين أوجود لو مناسبة دوت أو قالية أو ندبال دقي شري إنا إنان أور أو دبال دقي سنة كر سيتو كمي هي اللي حراتك تشوف إسو سو بحمد شرو تذكر ميركو أور بينه وحنو خدو يفري لجارسيري راسي جاره وتنو كلا لوجو شيكي waxaan ka liftay xaaladda dalku maanta marayo iyo cudurka corona virus sa ay nuu joojinaystay tokimay iyo 16 juun oo labada maalmood ee qaranka ah ayaan ka codsanayaa dadkuna inay ururada iyo isbaatiga aan micnaha lahayn kuwa masaajidada ilaahay baa lagu cibaadeysanayo haduu khatar ku galo waaba waxaaba yeelanaya deenin cibaado uu aad u jeeday aan wax kale goobahan uu la sax fadhiyo taana waa kadii hadoo hay weydiinaa haday dadku yaraan maxaad yareysa islaayn mayn dadkeena war aafad ka qaadan isku dil mayn xareen mayn waay u hayna dhaqaale sida dawladda kale ay raaq qaado laakiin waxaan leenahay war dhaataasaynu qabnaa saasaynu haya aqliga ka shaqaysiin qodobka ugu dambeeya maadaama aan dhaqtarada ka hadlay maanta dhaqtaradana eray baan oranayaa dhaqaatiirta maanta dalka idinka hoggaaminaya idinkaan u dhigaysana laakiin ha naqasina oo kulba dhahna u jahaynina dhaqtaradu dhaqtarada laftooda muxuu dhigay duul culimo qasaana laba wii ka hor dhaqtar dhaqtaradeena waaweyne ugu aragsan rag ka mid qayb ka mid a oo aada oo qadariya isaguna sheegay inuu yahay dhaqtarka ugu cilmi badan maanta somaliland annaguna aanu ku ogol lahay waa kudoos onama nin kastoo celi wala maanta farriin bay noo soo diray uu leeyahay kala fogaada caafimaadka ilaaliya wuu inagu adkay waynu ka qaadan qaadka joojiya dadka hala ilaaliyo madaxweyne marxaba maanta wixii arrintaa wax kula hadlaya ee u hagaajinaya waa ogol bal amarka ilaahay haddana isla dhakhtarkii ayaa maalintii dhiday qaadka hala joojiya oo dadka hala kala eriyo shaqaalihiisoo laba boqol ah u qabtay xafladood meel suu keenay nin baa yidhi warnin iyo duul culimo qasaan xag walba inoo jeedinaya haddii dhakhtaray dadkeena isu keenayaan u waa aragsana tan daayaraa ay leeyihiin
iyaguna dee meel quraha noo mariya dhakhtaradu iyagu hana tuse tusaala sida loo kala tago sida loo kala durkaayo waxaad noo sheegaysaan ha ka muuqdo dhakhaatiirta weliba kuwa la dhegeysanaya waa weyn taasina waa iga xusan dhakhaatiirta ahoo taa waa la soo canaananayaa dhakhtaradu dee waa idinkan maqlaaye idin maxamanaye dhan uun deenu wajahay oo labadaas isku haygar udhigina waxaan ku soo koobayaa Soomaaliland maanta waxa inoo ballana dhammaantiin oo inaan ku kala baydhayn oo inaan isku colaadinayn oo aynu ka midaysannahay waxa weeye sida cuurka loo dagaalamayaa yaa garanaya dhakhaatiirta yaanu taageeraynaa wasaaradda caafimaadka dhakhaatiirta yaanu maqlaynaa dhakhaatiirta waa sida qudhunka badbaadin ninka diida dee dad kale u sarreynaya dhalinyarada qaas ka shaqaysa ee faraha badan ha iska sacabtunteen cadceed ay maka arkee waxay ku dhahaan muusaw qaaskii war qaaskii fayras baa galayna laynaya war fayras baa galayna dilaayi hayna dhammaynina yaa baqaa yimidii baalkii waa nafti baa haysa marka hadda adigu baraydhasaan dee dadkana cusbayna idinkuna waa qaldantiin nafta iyo halaagha galin laahi baa naftaha tahaluulkaha galinaya aad iyo aad baa mahadsantihin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu